يا طرق يا هكان طرق يا هكان طول ما ميرو أعقوب تتي طرق يا هكان طرق يا هكان طول ما ميرو سفيرك مركو توبي جو هذا الويري تي في جاي توبي هذا ال كبحي ما رديش توبي سيكو تي في جاي توبي ورئيس السيني سدوا هاللي نكاس عاو حرم فرنت الدولة ده وعن جمعة والب أدري جرة جمعية هر العاو فرنا أدري الدولة ده ولو أنا قولي أنا جاب كويني أنا قولي أنا جاب كيل لكن هذا الجمعة روح نغني العاو فرنا وكله سفير كاسي ندلك وكسي شقين سفير كاس سومالي جا لكن سومالي جا لكن سو ما تقلبي بتوبيان كا أو كل شيء قميص كل شيء أبي أسوق عن ويجا حرية لكن أي واحد رح يمد لك لقيني وهذا بديلف وانين كد توبيان وانين عن كده الحرية حرية أنا كأركن أو وجي أبي ما كان يكاس شغالة وا ما أرد قميص توبي أي رنا شغال لقيني فمد مد مد وامد داس قلب كاس وامد قلب كات قلب كيل لبعض دول ما دي ذا إنك هلينا دول ما دي ذا دلك التجاهي ما قبلاتها ayaan ayana ay falqeyd doona dawladda maxaa iyada hortaagan in ay dawladdu duulamaadiyad kasta ee gobolada ugu gudbay ee ka imaanay dalka dibadiisa ama ka baxay ama gobolada ka tagay ama soo galay in ay muqdisho soo maraan si amniga amnigooda loo xaqiijiyo ee hubanti isha maxaan ku jiraa hubantina loo sameeyo sheeg leer hubantidu wax ka weyn ma jiro hubantida falaaydada hubantidooda dadka soo gaada dalka ka warqabkooda iyo xaaladda dhaqaalaha dalka in lagu la socdo waa hortaagan maxay tahay maxaa waa hoosh dawladda ee inay dawladdu ogaato tiyaarada dalka soo galay iyo wax ka dhufay labadaba
دورد حسان مرك قبلات ديارنا أنت كسو كسو بحاء ديارنا ما شرط أنت كتب على يوتيوب يصير كذا كتب هذا سأوصل صعتو إيربورك تسكتيجس أما إمارات كي ما نسي سيتوس كتجس تاسو حني لأن نامك نامك دورد ما هو فخص ما وأنا مثل هم إن رنتي وحلاقة بدور إن شاء الله وحن الجيل ده إير فريق الكلام دير دونه وده كسو مالنا وصرفنا قيدونه بس هيك ولا أكتر إن بدول ما دي الدلك قبلات كبح إيه بقتش صامران مركدو مركي دلك كبح يعني مركي دلك سوق جليان إني سوق جليتك مقدش كبلاوان كديبنا إيربورك مقدش لقوا بار أما دبدين ترى إتقان ما لها أي صعدان بعدي كل طاي إيه سيس لولا صعود أضاقة يدك وحي سوق لا واسمع عوام لا والله قلب أن دود كدود إنه إن شاء الله أوعن فرق غيدهم سركال بلوس كبير بري أفيان كوري بلوس أيام وراي صدورنا بس إن شاء الله قدك إن شاء الله سي أن سوق غدورنا لكن تانا تاس أورن فرنت جعي هرا أم درني لا بد قضوي أحد لا بد قضوي أم درني وعها قضوا أه كصابسن إن مداته أمور قد وارنته سوحتان موسى السودي موسى بيحي وحلو وقدروه نعيته موسى بيحي وقد وارنت دولة أجر كتاب محوار وجرويس هذي طب أيوة كتاب هاي دجال كي كل جرتو سو مال ديتك أي دجال كي كل جرتو قميصي دجال كي كل جرتو إن دجال كلا لكلا جود دجال كي كل جرتو إن عدو سو مال ليلة سو جرتو وحيابها صرنا دولة الشجر سدير كتاب موسى بيحي وأنتم بلا إلهين أوجي أمد سو مال كوريس منداتو وقد حيرتان وحلو سو جروي تضوات كوري فرنتا سويت إلا هذا جواب الله ما هاي وقد حيرتان كل سوينا إن هيدا أمنو شغالك قبطان فرنت الأوضاع هيد اللي بعدك سجده قبله وقوي أيا أنت بدن كم بدن عن سعدين عن سعدين أو عن فكر كودو فكر كتاب كتاب كمرين فكر عن هين لسه تقرأ القرآن سوما لما دولة قاري وهاي والله بعدين تأثير إلي دولة أما دتك أما صحفيين سومالي لحساب طبعا أرني وربو كسجد سومالا اللي بعد عديه عديه موقف كيس مع وعي كتاب جامعة وكل راتب ذلك من المدرسة إنه يشرعوا ذلك هو قاسم دور حديا القيامة مش كواي وسنود مشي الصبعنا كتابك بينك شيء يو نبينه الشيء أنا جي وسنا جوجين هلبان دعتك أو عسل لك يعني مش تاسم حواي فرنت الكلام عند رجع جبيعه تضاد كره لكن إلا هذا جاوب كمان وما كلام إنه كسي شغل وفرنت كوا عند رينو ذلك الصبعنا وقف وأنا فلقة دونا ورسينا سودي دونا تلا وفرنت لو عند رينا وعيتها دول ما دي دلك سوق لما كبحاي ممن ان انت ماشي رواكي مدان هلك دونا كو دغا سي سو سوقاري سي دغا اسمر سي سو سوقاري هرجيس كو دغا واس اقلب غلي ما سور قلما ان دول ما دمت سو بران قدش كدي مقدش كتغا سي دولد اي نو شام سي دولد اي كتاوا سي عادينا بل مركا ما را ان شاء الله اي ما را بل مركا ان بل نيكي سومالان سفير سومالان راه هذا سفير يوتيوب اسمه جوجا مر تي في وريسره وها وريسته ان شاء الله هذه كل مية ما كل مية نيا ما غناها وريسي او الصوت او جيجي وريه او جوه كصدره بلاني قسم يا او جوه دلك الصومالية هيا شغي انو ميلا بدن او السودان كو جيتو وكسو شقي بلسه وحو حسي ان ميش او ليدته او اركي اي صومالية تحي دلالك ان كسو شقي ايو يري ميل صومالي كل ليدت معرك وميل ان الالا ايدن لعان تدلسعون كرين waxaa sidoo kale sheegay in Soomaaliland ay tahay meesha ugu wanaagsan Soomaaliland ay ku amaanay amniga doorashooyinka dimuqraadiyadda iyo guud ahaan inay yihiin meel Soomaaliya ka wanaagsan wuxuuna soo dhaweeyay heshiiska Soomaaliland la galay oo xusay inuu san heer galin hadii Soomaaliya la leeyshin lahaa taas oo la macnaheedu tahay in Soomaaliland uu aqoonsan yihiin dal madax banaan safiirka ayaa weerar afka ku qaaday Soomaaliya waxaana sheegay in Soomaaliya ay tahay meel aan markaas laba bawdhigi karin caalamka ama wadan markaasii Afrika ah safiirka oo markaasii ku sugan magaalada Addis Ababa ayaa sheegay in ay heshiiska Soomaaliland ka shaqeynayaan si loo hirgelin lahaa Soomaaliland ay wax badan ka taageeri doonaan dhakin gimaadi warbaahinta kulmiye dujiga wiilkaygiyo hee ISO 3 isbitaalada magaalada ku yaala Soomaali kulmiye warkii samaynaa wakiilkii reporter ku joogay magaalada dujiga warka waa nooc deebalana warkaas waa noo dhayn sama مسكوت الدنا وزير كريمات دي بده مروا هلا يا مرنا واي قبر فريد ده وانج على استوى اي وريسريسي بروح وكيل سؤالي اي ويديس او وكيلك او اه قبر ده ريمات دي بده قبل سبر ماك مري وريسريسي
وسؤال كوي دي سعر المها وسفيرك يجوك تانكيز هذا هو سفيرك وارحك قصتي هذا حال دي سؤال نقو نسكايت سيف بشي الصومالي وقفي هذا الصومالي ايتا حتى انا بقليل حمتا انا بتقليل ماسيق لودرس المساحة حلم معاك قلاسير ما اينو مقع الصومالي كله بل انا ايه سنو دلك هذا هو كتاقي اسكي اسكي هو كتاقي انا ما انا بحن ذو دولان بريتو صوال عبان كرا وانا ولي ما انا قارين قوان انا حريكي قوين ما انا قارين تاس هو اسكاليشن او ليبل كلين تواي انا ليبل كوهوري انا قادنا واها انا او يارن سفير كينا ليبل كلا كوحيق دونو او دولد اي تلاوين بنا دولد او قرش سنة قاد دولتا حد حلق انا كتشي قصب ماها ان ارما اذا ما دنا دتك هولن باجيرو كشقينا يقيمين متقانا مناسب لماذا يحل يكون بونتا مركا ايضا محاودين دفك الشقادة كلها ارمها كان عسيقي قاس دمع تلاوين نقطين كلوغو ذا كمي تاي دول تلاوين كلي قادة دونتا اتروبيوت كو احد با اكشن كاي سوبيان دقال كوا بلو مركا تلاوين كلو يكون حيث دونها دولي ان شاء الله هذا ما سيئي وزيركو لكن وزيركو نحن نشاهد انو صور عدونا بحي مركا صورون تسوى بعوام مرة وهذه الطلبات كره وما سيء بالعاف فلقيتها إن شاء الله بلقود بدونا نقول الله ماذا قلوب هذا عند ديك سارني إن شاء الله قود بدونا أو أنا بالشعب سمعت بلود دي دونا أرتيو دي في الكود سليم كاسي أنا ولا قب سنو فريمها أدسلي دين حكومة دون مدة كإن حلقة طلبة هي يعني أمام مدرنا وعن مرينا إن أفكبرتين إن سمال ودين توي في أنا كاسك قود بسان بالمركو رئيس وحنو يرينا مقالة بوضشو هلو السلام عليكم سعيد وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته أحمد الله يكسر دو وزير صمال ودنا تي في الله ما صار كسر دو برنامج قالوا صعد تارم لنا هروق على ذيك وما صار شن تعطى كفاية أرتي أفكر أحمد دو وما صار تاي وحنا كبر لابا يا أنت سفير كصومالي وجوجا صومالي وقفي أو مقدسه وقفي ودهان صومالي سماه الله كريري horta waa in ay dawladdu ninka talaabo sharci ka qaadaa oo sanugo soo noqon waliba Ethiopia ciidanka jooga hadda baydhabo waa daqlay saxare lafta gareen markuu garow ka hadlay asagoo leh ana jaajus meela ku xulays badan ay saaran wixii mas'uul ah meesha isugu tagay u soo jeediyay haddii garabaad ka rabaa inuu ka marka aan ranka waxa ku filan Soomaaliya isku fashata dawladda hatta hadii ay san marka awood badan ay san lahayn ay wadamo shisheeya wadamo fog oo aan diris ahayn oo aan xuduud nagu qabsanayn oo aan bad nagu qabsanayn inay heshiis la gasho oo hadda sida Turkiga jooga Muqdisho kale oo diyaar ah in laga xoreeyo gobollada Gedo iyo Baydhabo iyo xuduudaheeda la soo xiro kadib badaas ay ilaac loo gudbo marnaba Ethiopia Soomaaliya waa ay saasatay oo madaw ma deenayso marka uu leeyahay gaf mar walba deenayso marka ay ku leeyna Soomaaliya waxaan tarnay dad badan aan nooga dhintay oo qaashayad wey inta ay dishay سول بها أودشو أنت مودشو أي فوري أو مدفع أي بيع أي قرر أردن أي سوق درتي يا وحي كبر أنت هاي سير هذا عند مودشو جوكته إيه وعندنا وين كبحان ويقولين إن أي الصومالي ما بعدي كريم مركز تعمش سعيد بيا تندول ماتك أو صومرتي حليته أرتوا حافي عن adduun kaba jirto in oo diyaarad ay ka soo doosho Ethiopia ay isaga degto Baydhabo si ay u soo socoto Kismaayo ka degto Kismareeb ka degto Baladweyne ka degto laba baahna waa sharci darro wey wax walba ay keen karaan wax walba ay halleen karaan jaajo soo dhana raacaya ma ku koobna Soomaaliland maamul goboleedada iyo degmooyinka oo dhan ay ka degto diyaarad walba civil aviation ka dowladstaabada yaa waxaan ku boorin lahaa arintii maantii dhaweeyay ee sameeyay laba jibaaran oo ay ka dhigaan diyaarad walba
oo gobolka soo duulaysay inay Muqdisho transit ku soo marto si loo hubiyo waxa ay sido diyaarad walba oo gobolka degaysan Muqdisho ay soo marto waa haday ka soo duulaysay Muqdisho ha soo marto waa haday ka degaysan gobol ama degmada Muqdisho ha soo marto marka marka waxa xaqiiqo noqonaya amniga Soomaaliya uu ka sheegay ninka xunka oo jajooska ah safiir ku sheega سفير وادنت الدولة دي سوء جوجا سو سامارا هذا لكو إثيوبيا أنا محاروي ما قرت ما كان سلوه بيو ها مركب أمان كعتا قبلت الحال اللي قال كتاز له بقول كيو بقول بقول كيو بقول لما كان هذا وحوش غي ضد جوسينا أو أنا ما قرر كرل الدولة ده قرسي لما كان بسوي ده دي ريبورت يكسر دكان أما يكسر دولان الحقيقي والله ما أبنك أي حق إنجان وحال هيلي كرا سفود لو هيلي كرا ننكا نبكا وضع إتوبي أو هيلي أو قال كالكالكا وإيه الدولد دو مركا أحمدو فرصد داس إيه دو هيسا تادي وحكي قادو يسو تلعب داس دولد إيري قادو هديكي قادو يسو محلو فهم تلعب دا دولستا هلو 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 دولد قاد و اسمع لي وفرت ايو فرصه تاسست فرصه حدا قال لي او دولد بل درايسو هدي واسده او نكا شيغيو اسكو ما امني كرو سومالي وحو ليهي وحو كا اركي وي كنترول ان وي ان دولد اي حكميسو قف والبا أما الدولمات والباء أما كيجي هذا أما إثيوبيا هذا كده يا قبلا ده أما تقولي كم قدش إني صوب مران مركز أصلا إني مركز كصو كصو بحامبا سو بنتي سو بنتي فلايت هو بنتي لوس مين هو بنتي فلايت هو إنه بنتي هاي فلايت عس أو مت مركزي أما هلو ها سلوه بيو سلوه بيو صح سلوه بيو واحد أبا إسدان يو قفك إسدان واحد وجهي si loo hubiyo sababtoo ah wadan cadaw weeyo oo dariskeena oo aan la aamin karin oo ilaa Axmed Guure ilaa hadda cadaawada ay wadahada asaga awood maayos maanta waxa ku dagaalamay idaacadaha isay shalaytay hatta reesal wasaaraha xogeyntii uu iscasilay oo Abi Axmed wuxuu iscasilay qabiilka uu ka dhashay oo amxaara oo lagu gubaday Ethiopia iyaga waxay soo haystaan dhowr nooc oo xisbiya xisbi Oromia ku kacsan waxa ku kacsan xisbiga hadda ugu awood badan oo ku kacsan oo nacab waa xisbiga amxaarada iyo xisbiga Oromia labada xisbi xisbiga kala TPLF iyo wixii kale waa baaqay u yihiin marka asoo waxa ay ku furan yihiin inoo anaga haddana naga sii dhigo dad aan wadankooda amnigiisa aan amnahayn kaana waa fiican haddii Muqdisho taba saaxiibina ma meesha aan maraysa marka anaga inuu ugu galgasho ma asiga marka Ahmedo Soomaaliya gobolada taba saaxiibina magaalada aad oo wata meesha aad doonta ka maraysa maalin iyo hameen buu isku mid wax amni darro la yiraahdo hal yaraato oo leysa ka jir waxaan dhaamasoon dheexa isin jirno rabaa inuu anaga dhulka nagu jiyo Soomaa marka waa inaan waa xukuumadu ka jawaabtaa ala shaqadiisa oo ku way hadalkaas شقد اسمع سفير دبو اثيوبيا بانه سنسو دخل عيدن كود عيدن كود لا تشتو دغيس احمد حجرن اي عيدن كود ان لا تشتو او حقات باللبا 3 4 ان لا تشتو اثيوبيا ان اينان كو تشن صومالي وهيل كرتا دد بدل او دياره او دياره ان اي لا دغالمان اثيوبيا ما تبي واحد بس بجيب هذا لدا يا لهيا كو ابن الدهرد ومقدسه ابا صومالي وكل شيء ارد السبب واحد كجرا كوين وحد عندك مقدسه ما انت هل قفر وكل انت ما كل ما ما هو سوى حبك دعين لكن ارد السبب انت محاك دعاء سلم محاك دعاء كل كام حارض محاك دعاء سالت حسوقة كدعاء حسوقة صومالي سوى البعض عشان كمان دعاء شن طبعاً لو عتنا كل ما تأجى كمانارا كنا فيها. مرك أحمد متكلنا وحن فر لها لبدا قبيل الصومالية إسلام كأه وحوالي أبجل أو كذا قال ما هي. دكان كان
هدي أعترف تاعنا لما تاعنا إثيوبيا كلن تاع هدي أدور نسأنا واحد شان إثيوبيا وحكود دلا إذن كإزدلنا هنا إسكود مننا باقنا بدأ دوا باقنا بدأ ودريسوا بيلا إسكود قال مركز باقنا بدأ دوا ها وأنا حسي عبد الله عاطف هدي هدي أي ما هدي إثيوبيا كلن تاع واحنا كود دلا لكن إيوه ولا لا اسكتين هو اسكتات هو صور اللي استلام ما ذكر على صور ور ور ودك مرك عاد هو كويس عاد هو باقي كده النفط هذا عاد هو سلاح الله عيسى عطى وما سنت أدي على وقت في عنكوسي يوم ما سنت صعب هذا هذا مضر صعب أدي على وقت هلا السلام عليكم وقبلية قبل دور السلام عليكم عليكم السلام ما قاعد لك جوت مريم بلكي مريم كسرو أو جوته ها بلجيكا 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 مريم كسرو برامج كروكا دالله سعود تعاوى جمعيه ورا لوقة ضوبة ندولة أكل قلني إلا هذا الجواب لما هايو لبضا قضو قضوها إن وارا نصر جرمو سبيحي قضو كالواد نوعوها وعن السيقر عن كل رجل إن اللبان لك سو جيدس قبل وقوي أولار تعلنك من نمو الصبالي وإنس عديان قاركوزا يوحامنو دا إن ما ارتقي بنت صومالي يكو انتهي يعني اسمه جيلين مركا برنامج برحد هلا سكانوا إيش ميديا سوماليا يقولا كل قلنا كل تلني إني ورئيسي الله يشان قفل بام موقف كيسين وصعدوا لباس قبيلة هذا واحد رقم كلامهم لباك أنا عاو كده بجين وحيتها سفيك توب يجوا سوماليا أفريقيا دي دول سوماليا يدك سوماليا إن هذا لقى بحيو سفير كده نادنا دو عمل سوجي إن سفير كبر نجوا تجوا تبدأنا بقى قبضك أنت تبدأنا متاسقة قلوا كل واحد نوحه وياي دول مادية ذلك، سواء جلاه، أما كلوفة وين مقدسه صامرة، أمن قب كودم، يو ذلك وذان حالا ده مدرتت لولا صعود، ما ده مدر كوار لوية، ما حد مريض كسكرني، ما حسك بديلي، ما حس ثلاث سوجيدين، ما أنت أفرين هالك عن دولة فترة كا، أما ذلك الصومالية، أما الصومالية قيبي ذكر الدول، هذا فرلي، هذا ماص. السلام عليكم ورحمة الله السلام عليكم أنتين، وأكون أحسن هاي إنك هذا أنتو كهلا يا هاي الدول ما تكسطة. ومامو القبلة سومر عين محمد سومرو تاس فكرتك عن واي وكور رعسان عشي الله بارو ما قررتك ان قبلة وقوي قال هاد بارلين هو اين كهرلان ان سكين كسوماليا شالة طميدة ان قروي كهرلاي او كسو جيرين عاس وحوكو باقي ان اماركتي عالان كالاقتاقو سومالي لان ولا جرسي هالكاس كلا جوا وكسور شيء ضدك يقول يقول يري أنا حقاس وحدك يجي أشوجا ولد كي يجي وحنو صار أشوجا ما تيجي كرونا هاي مركا وحنكو باقي إن إلا يو وقوي هرجيسو على إن كلا جت هاجو صح قن قوس مركا صح ورنت عليه قن قوس وكسور شيء ده صح مركا سفيرك سومالي سومالي أفلاجديي ووحد الدولة وأنا جنّا أركواي كوس مركي هرة بقى اللي رياه وعند أصلاً وحد لسواي أنا كدي عفني مدين أنا كدي عفني مدين إيه مركي جواب إن أنا كنا أفلاجديي فلك اللي تقو الدولة إذا فلك في عنك بحين أي واحد اللي فبق إنساس نقرطه أنتو تبي نقرطه أنت أيقون بتجلف على عيني ها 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 مدك لا وحنا باقيا وحنا باقيا ما دام أنا كصومالي اللي بيسو الدولي هذا إن محلي جري معلن وسير كي هذا أنا نيك مالت معلن معلن فرح مالها كانوا كين برلمان كأي ها إيه هم المعلن هو هي المعلم هو المعلم وحياة بدن بوق نهاية وحير ودن كوال وسو الدولي ما من قبل هذا نو وسكو مالين فرضا وحقة في سنة يا بويري إن ما ركت ودن كلا ل للدفاع وحياة بدن بان أوج هاي مركا كك عهور ده دويري ودكي بوجوابين هاي لكن شلته آدي آت قط بديه للشيدين يا مود دقي سن لكن حسن على قيرة سيف عم بوق هاللي محمد حويله خاتم سيف عم بوق هاللي يا أنا لو أصلاً شفت عن أول جيشتي بين قدمته دين آدي أدو يسوي شيء كان الله يسوع مركب مريا وحليلة عادي ومريا ما دين الصومال بيرجم جوا عو حليلة حكومة فدرة كاي وين بورك سكجتها تلاعب عضنا يخقطها سفير كاس مركب سنة دياردو نا إيشو مران
magaalada muuse diyaarad walba gobolada maraysa ma aadaysa ma ka timidba si amnigooda iyo fiiqooda loo xaqiijiyo safirkana iyo safaradda Soomaaliya la wada qaado waxaan arkayaa dad shirshiraya madaxweynaha dibadaha wareegaya diblomaasi ka shaqeynaya meeshii laga rabi lahaa in action la qaado ficilkiisu waa waafaqaan meeshan hadii lagu qabsado hadal wax ku tuhmayo ficil baa meesha yaala haduu maanta dhabanaanada wareego dadkan gaalo badan ku tashatay inay anagana la qabsado markiina lagu soo dul dego hadal ma wax ka kicinaya waa yahay wax ka tiri maayo jamcad qorma wax ka adduun wax shuruuc leeyahay way ka dhamaato Mariyan hadda waa yahay madaxweyne wadanka uu tirinayo haduu saas u ficilsan yahay annaka intan la qabsanay miyaan daawanayna maxaan qaban karnaa waa in laga toosaa madaxweyne waxa uu hadalkiisa hadal la islaafsaro aan markaa tiraada waa hadal fiican yahay markoo dana waraysidaan tusaale ahaan hadda markuu dibadda aad waraysay u bixiyey iyo markuu wada gudis joogay sidoo hadlay laba hadaloo different ahayn oo islaynahay waa kaga maal cilaa walaalow walaalow madaxweyne meesha ma ku heysano anigu waxaan umaleynaa badda isagu anaga inuu saxeexday oo waxyaaba badan u qarqarinaya safariisa markasta waa qariyaa nin madaxweyne inuu badda saxeexa aniga aan ka shakisanahay because wuxuu wataa dubay wuxuu wataa imaaraad wataa ninka odagan waxyaaba badan u qarsoon hadalka wuxuu nagu maaweelinaa intaan la qabsadaan lagu soo duulaayo hadee aniga mar horaan sheegayba dee madaxweynaha somaliland inaanu maamul goboleed daciif iska yahay waxba saxiixi karin waa ogaa aniga ninkan inuu meesha ku jiro madaxweynaheena waxa waaye khiyaamalow waay waxa waaye waddanka in laga qabto waa khiyaamalow intana la qabsanayo sugayaa wuxuu nagu maaweelinaya diblomaasi iyo meelaha uu ordo sheeko barele iyo wax walba dhoofitaan kastuu dhoofayana waxbuu hoosta ka ogyo waxbu ka qasooya mar dhaceen laakiin tuumadaas waa dad baraqba waa maasanta hadii ma intaan la qabsay aan sugayna waa yahay waa maasanta waa sugayna inshaallah waxaan waa yahay waqtiga sheegi doona inshaallah waa ma السلام عليكم. عليكم السلام ورحمة الله تعالى وبركاته. هو محمد لنا USA. بدنا قلدين. ها. صدو. عوا. برمش كينو هذا رتاهو. لو فر المود نحن برسنا. لو فر المود معك كورن لايت معك بدلي معك سعيد اللي أديكم ماسك. الله سبحانه كل اللي برمش كين. أنا هرت أحمد لكم السلام يا يدي جستيا شباب داود يا شباب السلام يا. سلامك بعدي برمش كوالله سعداء. أنا waxweeyaan horta Ethiopia markaan ka hadlayo safiirkeedu de horta magacan Soomaalidu for example kan waa iska jira in wixii xunba in kale inoo soo qaato waa iska jirtaa hatta Afghanistan ba soo qaadato Iraq ba soo qaadato yaani waa mas'alada la iska soo qaatay hadda iska noqotay oo mas'ala ho yaani lagu darsado oo maahma oo kala baa iska noqotay niku dhaama haba ku sheegtay laakiin Ethiopia waxay ka maxay adiga ku dhaantaa baad ayadoo lafteeda meelo dab kulcaayo inta dhimataa wax dhintaaba ay iska jirin meel kale
إتوبي إن دانتان كوشيغي أحمدو إتوبي إن دانتو أو مارتي أي إن دانتو واديغا أركيو أو أرهيدي نمب ماليار حكومة يويرانيسا وحبي كاسحانيسا وحي كاندغيسا دولد باتهاي ما فهمي سالكن السفير كيدي كوشيغي با هالكن كاسو عايتما يولميش وحبي كمتران استعمار كيبا سوماليا سميي لما دولدود بي كلاهايين إيغ سيستا ننكاسا رب هادينو كوسو نقدمو شوكي شقيو diyaar diso u shaqeynayso malaayiin dollar naga guranaysa halkaas taaga hoodo hadii uu rasaas ninkaasi ku soo noqdo maxaa ku gali karta dawladdu macnaheedu raali bay ka tahay in markaasi saas loo badiro dadka Soomaaliyeed dawladdu miyaa la dhig karaa mise waxa la dhig karaa dawladda ayaana ayaa waxay tahay dawladnimo waxa ka gara karin waxa dawladda waxa la dhig karaa ayada wax la qabta maxaad ku macneeyleed maxaad ku sheegleed marba hadii ninkaas sidaa ugu gali qaranka Soomaaliyeed isagoo dhexfadhi oo safiirkan u yaranay oo dhinaca laga saxanay bad laga qaadanayo ayuu inoo dhexfadhin caadin isaga kaliya iskiintu u tagay ayuu hadana inoo soo jawaabay waxaanu nahay caalamka tusaale saas weeyaan waa meel qarax ka jiro waa meel gixisada ay maartay gabaad u tahay waa meel sidana waa meel meesha dhex taagna waa meesha uu matee maxalle dawlad kale ka matelay oo martida u aha safaaradda madaxtooyada ku taala yaani waa dadka heerka in loola hadlo rag Soomaaliyeed ba gaarsiyay in heerka loola hadlo walaa isagu magac Soomaaliya uu wato oo san abaadkaas iyo ooyintaas waa u jeednaa wadi ma karno calaamadaas ma fiirsan karno mo gabar Soomaaliyeed muwaadin wax bartaba tahay maanta mareyk ku dhaqan farinta farin lahayd dunidu saas inay u shaqeyn bal dhigood ku dhici dad wax maqlaa bin aadan inay farintan falaya wax weeyaan axmedow soomaalidu intay meel isugu timaado hool kareysatay waxay qaadan heesliya soomaaliya toos markii dadku dad ahaa ee ragii ragay xabaal galay ay alifeen bay qaadan anigu hadda laakiin markii dambe waxa soo baxay leeyahay soomaaliya toos war kala taga oo hadba kiina turqo inuu war ku tuma ka taagdar fahmaysa waxa weeyaan farriintan diraya waxa weeyaan intaynu axmedow isu haysano halkan anaga iska leh halkan anaga iska loo toban calan la kala taagtay oo reer waliba calan taagtay ka biximayno aflagaadadaana ka biximayno adduunkuna de madaxweynaheena ma la leeyahay wuxuu ku jiraa sheer qaadka meeshaas adigu ka sugeysaa naf ka sugeysaa qaadkii Itoobiyaan ugu soo malaayiin dollar baan dadkayga baqtinaya dadka tuumada ka qabata inay heshiiskan laftiisa iyo hawshaas socota xasan laftiisa qayb ka yahay dad badan tuumada xasan qayb buu ka yahay wuu bacadeeyay maca farmaaja ka habanan u kuleeyahay wuu cadeeyay intaasoo ma saddex meelood baan oo golaha du doona laakiin wax way aniga hay soo mar anaa u saxiixiyay masalada inta la isku haysta waa inta marka hadalkii muuse sheegayo waxa waa hadal wax ka jiraan aad leedahay بلو حكم حال الحكومه اسغ لفتيس مدحوينها ان فدرالكا حاسه شيخ محمود بابا عديي يعني تاسق عاد كام صارنا اسغ يرون الا فرماجالها صدح ميلود بانو اوغله هبا لا هادو خلبات كهليسا وا غرت بركه مثلا دله اسكو هيا وحا وين اني ما قلنكايغا لو سوقدو وحن وا جيم ويان وا ليسوغي هي وا ليسوغي مركه شكدا مركه هكا سو غارينا مركه waxaan u aaminayn in madaxweynuhu u yiraahdo madaxweynuhu uu reeyay dunida dalkiisa la haysto deegaankiisa la haysto ee ninkeesto madax salaaxayna kuna bogaadinaya in dalkan uu waligi inuu haysto ay ahayd Soomaaliye inay sheegato qalad ay ku ahayd dhaantana ku tuto waxuu ahaa Xasan Sheekh Maxamuud waxaana dhacday mudadeedkiisii hore taariikh madow oo dadka Soomaali soo yeeshay oo Google-ha gashay oo aan marnaba leeyahay kaasa dib loo doortay marka ninkaasuna kaasa dib loo doortay kaasa axmed oo dib loo inaan hore loo soconay waxa ku cadeynaysa kaasa dib loo dooranaya dadkan ma daban adigaan kugu soconaa madaxweynaha saasa ee taaradaas madawda ka Soomaali soo hooyay adiga marnaba gacantaada ku doortay ma waxaad suuaysaa marka
ninku dila hoos kuma jiida leeyri ma inuu hoos ku jiida sugeysa ee berigi hore waxan banarka jirixita dad wad umadaniin wax ka hadlaya hadda sheekadaas weeba dhamaatay ba sheekadaas weeba dhamaatay lagama ba hadlayo war heer waxa la gaaray amirka qadar wiiluu siiyay shahaadad oo wanka galay oo cir ciidamka cirka ahaa magac kale lagu bedelo ma wadankaasa ma taas waa wax la yaabo qof laga jecleystaa dib malaha laakiin waxa ka weyn madaxweynuhu waxa asigoo madaxweynaha oo afcad ku sheegay qaraxa ka dhaca muqdisho waxa iga iyo qaraxa ka dhaca nairobi waxa iga xanuun badan qaraxa nairobi ku dhaca ka nairobi ka dhaca marka haakiya dad baa doortay magaca iyo gurigiisa oralkiisa geeridooda dad islaameed oo shisheeyo muslim ahayn u naxay madaxweynaha haysta madaxweynahaas waay ama sidaas ku taageer ama ku taageerin waa madaxweyne saas ama ku taageerin garashadiisu ay ahayd kana sugaayo qof garashadiisu sidaas ahayd inuu maanta dal iyo dad ku badbaadiyo laakiin adigu waxaa lagaa rabaa su-aal kaa weydiin waxay tahay adigaas adigoo soomaaliya ayaad adiga aad doortay oo madaxweyne ka dhigtay xisaabtan la rabaa waxay tahay aduguna xisaabtanto ood sidaa dalka uga difaaci lahad uga ilaalin adaa lagaa rabaa madaxweynena uu kugu sii ahaan lahaa inta uu muddada xiladkiisa u jiro may taas waa geedka go-an inaad adigu ismuujid inaadan odhanin madaxweynihiibaa sidaasahoo adigu aadan ku raacin dee waxaweeyaan waa kuu liidnimo inaad ku raacdo waxaweeyaan inaad adigu mar walba difaaca dalkaaga inaad difaacdo oo anigu hadda dhallinyarada dibadda aad iyo aad baan u mahadcelinayaa yacni waxay u daateen xitaa waxay u daateen akownkii ninka leh abi bay u daateen oo malaayiin baa u daatay soomaaliya yacni aad iyo aad wax loogu bogaadiyo inay hadan xabashadii canjeeradii waa jiiftaa annagina waa shaqaysanayna yacni waa runtii waa wuu yaabay isaga malaayiin qof baa u daadatay akownadiisa marka wax weeyaan dalkan innagaa iskaleen dalka hogaan meel walba joog soomaaliya dadka hogaamiyaasha noqda waa dad liita oo dalka iyo dadka aan midna aan eegin dana gaara iyo maaragtay inay xukunka sida kusii joogi lahaayeen iyo siday xoolo ay ku tabca lahaayeen ismarkaas xoolahaasna ay siyaasadda ugu sii jiri lahaayeen ayaa inta badan muhiirsoaxmed wuxuu intuu muddo xileedka u joogo wuxuu abuura dhaqaale si uu siyaasadda ugu sii jiro ogowna nin walba joogamaanta madaxweyne noqda ama madaxweyne noqda lacag buu ku yimaadaa marka dadku taasaas kaa qabaaa waa u damiir xum axmedow inshalayta hututus iyo hutus baa 93 isleyna maantana waa meesha afrika ugu qurux badan iyagii baa ina ilaalinaya waxa weeyaan dadkani waxay u baahan yihiin alxumadaas ma xusan karna haysaad budiniga isku dhiiri gelinay balooro ugu soco inshaallah galash kalan siinaa umaasantaa baa umaasantaa jasakalla khayr waa kugu soo noqday alla xuquuqdaadiian dhammaystirin waxaan duulimaadadan ka hadlay qodobkaas ma aadan gelin xuquuqdaadii maadaama aadan ka wada bixin barnaamij hal qodob aad ka hadashay qodobkan kaloo duulimaadida diyaaraduhu waxaad arkaysaa iyadoo ka timid dubay ayay hargeys ku degaysaa iyadoo ka timid maaragtay maxaan ku yidhaahdaa tanzania ayay waxay ka degaysaa berbera ka degaysaa nidaamka sharciyada dunyada waxaas ma wax ka jira maa waddankas wuxuu baylaha buu yahay waddanka ya marka dowladda maxaad ku dhiirigelinaysaa in airborada gaadiidka diyaaraduhu inay meesha kolleto waxaad forsaambul askahaysaa bal dowladda forsaambulka ah inay noo yimaadaan bal airboard kasoo degaan amnigooda xaqiijiyo waxay sidaan iyo alaabtay sidaan waxaa saaran in la ogaado maxaad ka dhihi lahtaas axmed waad mahadsantaa inaad igu soo noqotay waxweeyaan arintaas haddaan kaaga jawaabo waxweeyaan absolutely waan kugu raacsanahay madaxweynaha iyo shacabka soomaaliyeed iyo madaxdana waxaan ku bogaadoon ku guubaabinaya oon ku bogaadinaya inay arintan ku tallaabsadaan oo ay maxaa la yidhahdaa etoobiya horta diyaarad daba inay naga joojiyaan diyaaradaha localkaa diyaarada aan muqdisho soo marnay inayna meel kaleba u duulin waayo waxay waddo iyo waxay samaynayso midna lama garanayo nin waliba inuu diyaaradda markay u tagto nin waliba madaxweyne isu qaata meesha laga xukumaya dalka haddaynan meesha hogaanba aynan haynin de maxaa maamulo gobollada loo maagaya wax weyaan meesha in maamulka sare iyo maxali caasimada ay wax walba soo maraan dabadna ay goboladii iyadu sii wasacdaa ay sii wasacdaa wasaaradda howlaha maaratay air revelationka ama gaadiidka hawada waxaan farahaad leedahay iyo madaxweynaha xukuumadda intay ka goodo waxaan farahaad leedahay haddii aniga ohoodaa waxaan farahaad leedahay bal farintaas gaarsiisa ay ku maqlaan insha allah maya insha allah waxaan farayaa madaxda iyo dowladda iyada sharafta leba waxaan farayaa
inay kor isaga qaadaan meesha ay taagan yihiin oo dalka hoggaan u qabtaan oo ay controlaan waxa soo galaya oo waxa naga baxaya ay controlaan oo waxaan ku cusanaya inamada dhalinyarada ah ee Soomaaliyeed ee dalkan u dhashay arinta inay ka diidiyaan oo ay ka shaqeeyaan oo aynan cid kale ku haleynin oo ay hawshooda qabsadaan oo dawladdana ay ku garabsiyaan dawladduna ay u jeexdo dariiq wanaagsan oo aan qoran lagu xadgudbaynin laakiin ay ka maamuli karto hawadeeda iyo dalkeeda ma inay qof walba madaxti meeshu doona aadamaha dawladdu haddii xagal daacinayso oo shaqadeeda ay qabsan lahayd oo aad arkaysaa inay Itoobiya ciyaad ugu soo doono waddanka meeshu doona ka tagi karo waan ognahay in ay duulmaadka doona iyo qalabka doona la geeyi karo ayagoo awood u leh inay diyaarad walba kontaroolaan joojiyaan sida hadda diyaaradaha Itoobiya wax yareen oo kale wax yaraan ay diyaarad walba hubintideeda sameeyaan hadday sii dayaan sida hawada iska furan iska ahaato sidaas kaga ahaato soo macnaheedu maaha dawladnimo meesha kama jirto ama dawladda lafteeda xagal daacinaysa dawladnimo kama jirto dawladnimo kama jirto waa dawladda aada maqlayshaana waa shacabka shacabka soomaaliyeed hadduu kaco oo ku mudaharaado oo joojiyo kala xidho waa la joojinaya waan laga jawaabaya dhawaaqooda meeshan dawladda iyo meeshan dadkan yar waxaa gees waa shacabka waxay ku joogaan meeshana waa shacabka talada shacabka inay qaataana way ku qabsayeen laakiin shacabka laga doonaya shacabka maaha maalinta adigu doonta inaad soo kiciso todobaadkii hore oo jimcihii hore waxaan sii deynay labo dhambaal oo labo fariimood oo furinay tahay in muuse loo jaro waaran maadaama uu yahay nin aadeysana dad badan soomaaliyeedna xasuuqay dalkan cadow gacanta inuu geliyo dabcan farinta labaad oon dirano ahayd xildhibaano gobolada waqooyi kasoo jeeda oona caddayn mowqifkooda dalkan u dhaartay mushaar ranka qaatay ayaa jira labaas mawduuc dawladdu kama soo jawaabin ilaa hadda tallaabo lagama qaadin wax tallaaba maxaad ka filaysaa inay tallaabadaas tallaabooyinkaas tallaabooyin wax galna ay ahaayeen dadka soomaali markaan falaqeynay ay u arkeen tallaabooyin in dawladdu ay qaadi loo baahayan maxaa hortaagan adleeda walaahi dawladda mar walba inaynu toosino inagu oo wixii maaragtay aynu tala ahaan aynu siino waanu ku khasbanaa maadaama dadka dawladdiisa aan joogno dawladda inaynu taageerno oo wixii toosan aynu u tilmaano ilan bini aadan kuma dhamma wax tala aad haysan anagu aanan haynin laakiin shacabka soomaaliyeed isku duubni ayaynu arrimahan kaga gudub karnaa war hooy intaynu reer hebel taagannahay horey u marimayno arrinta dalkeennu gacantayuu ka bixin oo yay taladeenu gacanta ka bixin oo sharafteenna aynu ilaashanno qof walba safiir baa tahay qof walba meel joogaaba magacaaga safiir baa tahay dalkaaga iyo inaad halow salaamu calaykum halow salaamu calaykum cabdicali calaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu ku soo dhowo soomaali wadan tv adigoo maasan barnaamijka la socotaan maleena saaxib aad iyo aad hore u gal aragtidaada fikirkaad horaa u tahay walow ay ka fiican inaad whatsappka naga soo wacdo horeys u gal jaanskasan ku siina insha allah qodobkii ugu dambeeyey balala wax yar iigu celi labada qodob waxaa dooda ay tahay waxay tahay kala soo jeedin labo qodob aanu ka hadlayno maadaama dawladdu ay tahay dawladda dalka loo egmaday waa inay tallaabo ka qaadaa safiirka soomaaliya u fadhiya muqdisho oo hadallo aan wanaagsanayn ku hadlay oo ahaa in dalka soomaaliyeed amni darre uu yahay asigoo dhagta Itoobiya lafteeda in amni darre ka jirto amni dar xooggan weliba ay ka jirto dadban lagu xasuubay inuu soomaaliya ku tilmaamay dad xun mas-uuliyad xunna ay joogaan heshiiskii badda ay tahay heshiis sharciya waxyaaba qaranimada soomaaliya iyo sharafta dadka soomaaliya ayuu xadgudu weyn sameeyey mar wareysi dhiibayay raadiyaha kulmiyey ayaa wareysiga weriyihii u jooga jijiga ayaa soo gudbiyey si aad dugin hadda oo usoo bandhigno u maqashiinaba qodobka labaadna wuxuu yahay duulmaadyada muqdisho dalka tagaahay waxaa si toosa ay wadamada dibadda uga soo tagaan si toosa gobolada u tagaan waana wax qaynuunka caalamiga aana waafaqsanayn marka si amniga dalka loo sugo dawladduna maadaama awoodda dalka iyadoo loo egmada tahay inay soo maraan muqdisho la hubiyo dibadeetana duulmaadyadu kuwa dalka ka baxaya ee kuwa soo gelayaba gobolada tegaya waa inay marka hore hadday kasoo duushay tanzaniya inay ka digto hargeysa ama boosaaso ka digto sharciga maaha ay ka digto dhuusmareeb waa inay muqdisho soo martaa la hubiya hubanti amni loo sameeya dabeedeetana ay ka baxdaa hadday kasoo duulaysaana inay muqdisho soo marto gobolladu wax ka baxa iyo wax soo gelaya labadaba si dawladdu la socodkoodu controlka si hawadu controlsho in gaadiidka iyo wadanka amnigiisa ay u controlso marka labaas qodoba caawa doodaynu tahay marka labada maxaad ka dhigi lahayd adumaasa wallaahi aniga bismi illahi raxmaan raxiim horta assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu dhammaantiin waaidin salaama gabadha iga horeysane waxaan rabaa inaan hal kelmad dhaho dawlad ma jirtaa haa way jirtaa okay markaan qodobka usoo daadego muuse bi horta sidaa sheegaysa waa run diyaarad walba waa inay magaalada muqdisho tagtaa la controlaa si amniga loo sugo
لكن سومالي لان بطاطا بوحان قبا إن لقيت جوجيه ديارة ويو قيانة قرانة يقول لحظة ملاحظة سومالي لان بطاطا إن لقيت جوجيه ديارة بطاطا با ووحد ديارة إنه كدقين قبل هذا سومالي لان انت كلاو قبل هذا بدلاني نوس مرهبي بيدبا نا كنترول لو سو بي مغالده مقدشو كسو دغان كبعدين اي عادان كو لوكال كا اصرت انت انت سان كقبا ام سان كلا او سفير في ايثيوبيا انا قد دولده ود كين دولده ولي هي مدخو لي هي ايغا و خل سارني شلي ايغا او دورني ان هدا انت و ايمريسا دبلوماسي نيمو حوق يو فرنج نيكا ان لا دغاشنا دلكين ولي سو دليل مركا وان سي سي ترتيبا او اقل كبه هاي هاي تاسكه بحال الموضوع ان كان لين وعتها سفيك ايتوبيا حق ملها صومالي افرديا انه ورئيسي سي ناي تي في انه صومالي كبهدلو اسقو سفيرك مقدشي كول قال انه صومالي او يرادو ميل خن او نبد غلي كجيرين او لو نولا كيرين دولدنما ان كجيرين نظام دوليا او نسفي عن شقيرين وحيابا عمارت بادلاد او ضدك الصومالي ضدك الصومالي اي اكو بادلاد شو خصاصة انو ضدك الشقيقة ليس تحت مضيعة انو وقت تسيه شقيقة مايا وصح وعلى الهل كرا واللو يري كرا محاوي وجه دهالة دي كرا ديبا ود كيس اللو علي كرا ود كيس على دي كرا تفير كلا صومك عاولة كان مايا ود كينو اوقفي انتا صدو وفرنتا دولد مقرتي مركا dadka Soomaaliyeed ha ogaadaan safaaradda Itoobiya ee ku taala Soomaaliya waxay la mid tahay qofka safiirka oo fadhiyo asiga waddankiisa jooga halkaan asiga wuxuu ka hadlay wareysiga magaalada Arzabu ku bixiyay Muqdisho ma joogaa asiga wuxuu ku noqday Itoobiya Arzabu tagay Arzabu wareysiga TV Arzabu siinay ayuu ahaa ayuu wareysiga isku dhiibay oo laga wareysay arrimaha xaalad Soomaaliya heshiiska badda Soomaaliya iyo Soomaaliland la gashay wuxuu ahaa tilmaamay in heshiiska badda la galay mid sharci u yahay dawladuna ay dawlad hor saari kartaa sanayn dowladda Soomaaliya mid hor saari kartaa aysan dowlad daciif wax la dastaaray wax dowlad daciif oo wax sameeynaa kula hadal ka Soomaaliya ay tahay taas markaa waa arin badilad ku ah jirtaanka qaranka Soomaaliyeed maxay dowlad Soomaaliya dowlad Soomaaliya iska ciiri kartaa waxayna dhigi kartaa Itoobiya safiir kala soo magacaawda ninkan dalka laga marabo oo wax kaan nomor waay markii uu wadag sujood intaas waay markaa waxa jirta toddobaad ka hor laba farimood aan dawladdu dirnaa jirta oo minna ay ku saabsanayd in maadaama Muuse Biixi uu qiyaamo qaran ku kacay oo aan dawladdu muwaadin Soomaaliyeed u yahay in dawladdu waaran jirto hay'ada amniga ay dacwo ku soo oogan ee taasina cid hor taageysa malaha in taas tala jirto jeenta toddobaad ka hor ahayd qodob kale waxa jirta gobolada waqooyi xilmada ka soo jeeday waxay u dhaqmaan sidii qaab waxay u dhaqmaan qaab isqarisa ayuu dalka qiyaameenay aan markaas marba arkayso in qadiida Soomaaliland iyo Goongooska ay taageereen marka waa in nidaam dheer is cadeey liiraado nidaam aha soo rogno leenahay waa in warbaahinta cadeeyaan waa in is cadeeyaan in sida moof dhabta qaban arin si laad joob ka maan helin dawladda talaabooyin ka qaadana ma u jeedno maxay kula taadiga arrimahaas balbaqas iyo arrimo badan ayaa isku daadsan wasaaradaha dawladda federaalka Soomaaliya ma shaqeeyaan wasaaradda isgaarsiinta oo kale taleefannada laga isticmaalo waqooyi galbeed waxaa ku qoran jamhuuriyadda Soomaaliland dahab shiil warqadaheeda hadaa aragto waxaa ku qoran jamhuuriyadda Soomaaliland marka waxaa loo baahayaa meesha wasaaradii ma shaqeynayaan wasaarad walba oo dawladda federaalka hoos tagto waxaa rabaa inay shaqadeeda qabsato marka waxaa leedahay hawshii laga rabay hay'adihii howlahaas laga rabay ayaa ka gaabinaya marka hay'adihiis mas-uuliyiinta hay'adahaas xukuma in la xisaabtamo oo xisaabtan kamiska la soo saaray howlahaas maxaa loo qasay weysin taasa muhiimad soo ha wasaaradda boosada isgaarsiinta wasaaradda ganacsiga kulli waa inay ka shaqeeyaan shaqo waa maxay waddanka gudihiisa in jamhuuriyad kale lagu tilmaamo warqadihiina ay shaqeynayaan shirkadina ay shirkad ganacsi tahay marka waxaan rajeynayaa tallaabooyinkaas hay'adaha in dowladdu la xisaabtanto wax loogu baahan waayo barnaamijka ka sameynaa hay'adaha tallaabooyinkaas waa qasoorkan ka hadlaa waqta Muuse inuu yahay nin dambiile qarana dadka Soomaalida xasuuqay waxu reebtan inay jirin dalkan qatar inuu gelin rabo inuu in maxkamada garsoorka dalku uu yeero wax horta ay dalbteen waxay tahay ma qol laana ma waxa way dalka inuu xalay qabtaan la jecleyn madabiliyasha kanu ka fiican yahay ma fahmi karno qofku waa duum waa dadku dambi galo ama xilahay ama yuuna hayn
حلكوا واحد واجب ندعوه وقلوسه وحورتها جمعتها وحورتها واحد هذا كل شيء قواي وسارذي يوكالذي شقذوا هذا مقبسنا يعني طار أقول له أنك تعرف ويجب تا يقار مارك شيء سكس قاعة عبد ما شاء الله كفى يسرى تباق وجه الحكومة انت صوت اللابوين انت هوش على قصده وكل يسرى يم بالباق وجه الحكومة هذا ما صار اسكلا فيري سومالا اسكلا حد هذا دو بسيتك شركة سومالا اللي قل لي اقشو تموريد سومالا انا اقرا دل كده ويكي شكينا يا عدو حكا قواني سنة مالي الله عيسى ما ما ست ما ست قولي سبرادا الله عيسى ما شاء الله الو السلام عليكم هلا السلام عليكم هلا هلا ها ما عليك يا جد سعيد بشير شو بشير برنامج ولا صوت بشير ها برنامج كذا ولا صوت هرقل ايش بشير او صومالي كسو الله العقب بعناية تلفزيون والله في عنا وصف كسك صوم قال لي صوفر سنة لكن قديد ده وحرب قوي صومالي ما ضق صومالي وضد قاد قديد صومالي مقوي تاي وضد صومالي مقوي كبان تمرك تاسع بحكين زمارت إنا قفتو مركز إيه إيه سفيرن العق وعركز أسيق أفريقيا جوز مسكين وثلاث يورو صوا وسكو نصوع كرام حيلة قد يد نبكاء عروة قد يد إنا قفتو ستة بقوا هلا ما دام وعيت ذلك دفك سومالية تر مركب حان دريم من عند ولد اللوجو بين حتى نهرت هيك جلس ذلك سومالي الوعي يقول هلا السلام عليكم سعيد مقع ذلك جوز هذا قوم عصر وعليكم السلام وعليكم السلام سعيد مقع ذلك جوز هذا قوم عصر magaciiga waa sharmarke shire suudi waxaan jooga muqdisho sharmarke barnaamij ku wala socotaa hor ugu dhac talabciinta todobaadkan si fiican hadda niyo maanta xaaladda aan ku jirno waa in micnaha laga shaqeeyo sidii Soomaali loo mideen lahaa oo hal meel isugu keela oo aan ugu tagi lahayn ta faraaruqa teed kale safiirka Ethiopia u fadhiyo Soomaaliya markii la eego xaaladda politikalka oo socoto waxa waajib ah in la diro oo wadanka laga bixiyo teed kale diyaaradda Ethiopian Airlines totally waa in wadanka laga joojiyaa waxa kale jiro siyaasadda sirdoonka Ethiopia oo guri walba oo Soomaali maanta saameyn ku yeeshay marka dawladda ama security aan ilaado intelligence oo Somali intelligence agency ga lisa wasaaradda arrimaha gudaha arrimaha bulshada waxa hor yaalo hol ka badan inta ay qiyaasiyaan dalkan 33 sano wuxuu u dabarnaa Ethiopia maalinba general unis maalinba aqoonyahan ee dilay marka waxa waa qasab ah maanta ma taagno inaan dhano Hassan wata oo gobol leeyahay Hussein Tour oo yeeshay Ali Jis waaye we have to forget all this fucking shit waa inaan u soo jeesino war maanta Soomaa maanta maanta digeeso hallo naa sax digeeso maanta on 23 of January Ethiopia waxay sameeyay dorotus military waxay soo iibstay diyaarado casri ah marka anagana xafladan ku dhigeyna madaxweyne Cali Masar oo Puntland ah we don't have time ma haysto maanta difaac cirka Soomaaliya ma awood u malahan inay ciliyaan diyaarada hadda ruska ay ka soo gateen wiilo marka ma ahan inaan ku mashquulno and we have to forget qof walba qof ku mashquulay today is enemy marka waa inaan ilowno waxaas oo dhan ma taagno waqtigaas maanta waxay taagan tahay how we can defend our land and our country yes way baan taa maleena marka Soomaali waxa maskaxda ka shaqeysa waa hum laakin mid kaan kooda ku idin oo afkas ka saareena ma rez waa wax sheegto ee safiir ka wax sheegto already inuu lomba no more martin waqti si joogo wax loo baahan yahay ma arunta gab qaran ayuu galay laakin qodobka xataa waji gab xataa ceeb ay ku taabin dadka dib ugu soo noqdo asiga laftiisa ma taa sharaf ay soo hayn oo dadkiisa soo dib ugu soo noqdo laakiin aan ku waydiiyey diyaaradaha dalka soo galay halkay doonaan kiima ayo sirdoorka Ethiopia wato ma kula tahay marka diyaaradahaas inay wali hargeysay ka imaanaysa waxay ka imaanaysa Ethiopia waxay ka imaanaysa Tanzania waxay ka imaanaysa Imaarat meesha doontay maraysa cadawga adeegsanaya sirdoonka raba meesha doontay dawladdu inay yeelato good question ha taasi ku diyaaradu soo maray muqdisho la xaqiijiyo very good
very good hatta waa fahant waa su'aal oo very very perfect question ah horta waxa waa mid aan ka dhawaajiye oo sirdoonka ayaa ku shaqale waxaan dhanaad ii soo sheegaysay way bansuma een safiirka safaarada waxay leedahay qayb gabagal oo ah security intelligence ga safaarad walba waa in la socdo dhaqdhaqaaqa the movement of the ambassador consulate ka adaptive military attach ka oo dhan in la daba socdo oo la ogaado where they are going what they are doing all this job of our intelligence meshay doonaa tagay soo qalad ma soo banay meshay soo diyaarad walba ay okay dhus baraka taa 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 waxa wadan la ogaado markii soo socodku okay very good hadda waxa la ogaataa mareekanka wuxuu dhahaa follow the river you will see the sea marka arintu waa inaa ogaanaa waxaan waxa laga soo shaqeeyay long time maalinta siyaad bar 26 January 1991 up to now waxa ka soo war 33 sanadood Ethiopia intaas waxay ku mashquulsaneed everyday job ismeel taqay wadde okay federalism ka federalism maanta jiro waxa aragtaa maanta hasan iyo dani they are not cooperate and I clearly that and left the green iyo hasan they are not cooperate and ahmed madobe the same thing so markii ay ba federaalka iyo dawladda dhexdeedan soo ka dhixin cooperation waxa waa diyaar sax dheer ee maalisa and it's by sax dheer oo ku soo galaya you cannot figure out dulmaadida ayaa ida arimaha sida ay dulmaadida xir saaran ayaa taas oo xalin karta oo meel saari karta oo shaqada no well somali civil aviation ga kali wax ma xalin karo the minister of interior okay intelligence agency if they don't they are not cooperating they cannot be fulfilled wax la gaari karo marka ay isku suur gali karin marka in wax walba ay marka laakiin wax la qaba karo wadanka kumaha wadanka wadan aad si weyn maaha waxyaaba diyaarada la tagaan garoomada tagaa todoba garoon maanta waxaan maraynaa security ga Ethiopia in ay ku jiraan every side and every corner of Somalis okay waxay ku dhex jiraan maamul goboleedada waxay ku dhex jiraan golaha shacabka baarlamaanka waxay ku dhex jiraan golaha wasiirada every side they are among us okay Somali shaqo badan u taalo they have to think about this otherwise waxaan naqanina mid taariikhda adiga hadda baaq aad u jeedo maada Soomaalida arintaas aan bal waxaad baaq u jeedinaysaa adigoo maasan si ay laga yaabo in hadalkaad wax ka taro oo meeshaas wax ka taro marka aad u jeedinaysaa maanta okay horta waxaan ogaanaa maanta every single of kasto oo Soomaaliya lab iyo dhidig waa military at this moment wadanka wuxuu ku jiraa xaalad aan caadi ahayn okay wasaaradda arrimaha gudaha ee taliska ciidanka nabad sugida ama hay'adda sidoonka qaranka Soomaaliya iyo wasaaradda gaadiidka cirka iyo dhulka they have to meet okay waa in horta in xal laga gaaro baarlamaanka federalismka inay horta heshiis dab ay gaaraan xitaa dib loo dhigo election federalismka dib loo dhigo xaaladdu hadda taaganahay si aan u soo fagaareyno Ethiopia they are coming they are on the way right now haddii dhaqaaqbo look haye iyo muxuuta Burma waxay u mari kartaa like a piece of cake one day one hour ay ku qabsan kartaa way baan haddii dad xamri xitaa garaaci kartaa hadda la joogo maxaa yeelay anaga isku mashquulsan waa in dhameena daaqadaas waa in la xiro war waxaan u baaq u diraya dawladda dhexe oo hoggaaminaya madaxweyne Xasan Sheekh Xamse ee maamul goboleedada Deni ee muxuuta Qorqor ee ninka yahay Goodlawe Left the Green Axmed Madobe they have to think twice war kursi wax ma taro haddii hafiri haddii macna maanta Ethiopia ma kala jeclo if they kill one of us they will kill the rest tomorrow haddii mid maan dilaan ka kalbir waa dilayaan oo baaxaan u sameeyaan male ee barbuuska ay leeyihiin Ethiopia waa in ay attain greeyaan Red Sea and Indian Ocean okay dawladda war fiiri waa wax jira maanta hadii warkaal madaxweynaha duu xun yahay xitaa ama wasiirka arrimaha wasaaraha uu nin xun yahay xitaa we have to forget this we have to inaan wanaajino maahana ceebihii sheegno dhahno markuu soconayo lug baahintinaya goob loo yahay no this is waxa la doonayo waa aragti fiican oo caafimaad qabta waa kaga mahadcelin sida Soomaalida leh weli waa ruux in laga faa'iideysto baan waxa gelinta bulshada ku wareersan tahay aad iyo aad kaaga mahadcelin bulshada brada Allah ciise ma sha Allah adigana waxaan tala ku soo jeedinayaa waqti xaalidkan ila 5 years inaad joojisid wax walba oo Soomaali kala qaybinaya you have to think about this please thank you welcome okay thank you ala isa hello assalamu alaykum ahmed islaam ahmed oo ku soo dhaw salaam tv markoo saar kanad sama dana qaldan saaxi waa dhawahay waa abdul cali ahmed kanad ahmed oo roogal barnaamijka dad kulli tabad la socota labadan qodob ayaan caawa diirta loo saaran safiirka hadalladii xumaa aan asluub isneyn oo aan maad dumnaasiida ka baxsan ku hadlay iyo qodob kale waa doa duulmaadyada dalka iska tagaa sida Soomaaliland hargeysa iyo meelo bas ka tagaa meelba kasoo duulay kuwa ka baxayba
إن سام أم نقول سيدك لو جور هاي إن مقدسه سامران ما هي كلها هذه اللي هروق البرنامج إن شاء الله ضو مهزم وقت كانوا صاحي يو ضو مهزم تاعي أرتا نيو سامري دو هنا يشيكو ريوتو ماها إن رونتا رونتا مركز وجه هديد أيات ترى ذن هيلكرتا مقرط صح نيو إثيوبيا سوماليا إلى الرأس كامبون إلى الرأس عصير ويهي ستا مقرط برا الصعب كستا أما مامو القبلة هذا وما فيدرال هذا قف كستا ومامو السوماليين هدي بين ما يهي مسؤوليات كهية هدو سركالي يهي ستا وال هاي ستا وحكو شغية وانين حيني يهي الله يهي مقرط وقرط وعلى إثيوبيا الوحيك هاي ساي إثيوبيا ساسي إنه قدر حشر تلف تقرين بان غفرن شيء كذي مدوله بان واسطة. سو مو ورانا نقول والله يستاهل تلف. كلمة داس ورن حتى في الصومالية هستان. ما قرأت وحبي يا حسن شيخنا دتكو رواية صيّاي الدولة فيدر على كاي إن هذا هداي كنا بتاعي ودن كإنه دفاع دولة إسلامة. يقوى قالا وعود له ووح الله وحو كدل بضاءه وهيلي كروبا جرى سي سي جانو كسي أرتاي سي مارتي تركي وكلا تركي تركي وكلا هدو إلا أنه عود له هيلي كروبا ووطن كيسكوك في اللانا يوم إن بطا يده يبري كيبا كي وحان أمني كيبا كوريج يبنانكا دونيزة تركي إيش يسكو لكي لكا وان سيكي بو قبانكرا سوحة فاتيمة بالسيسي يو كله دادكيسي كوبه ديلي يو كله الليالي هادي اي دنيد درد جوجين سيدا سوماليا مانتاي روبر يسونول كيه ديلي معنيه سونتا سنغونا يا مدحويني سوماليا وكاي بري يا نولكي يي دفاع بولي اي دفتي بهدلات كلا هيد اتوبيا بس اغانا كحما صحيح فاتي بان بلك وحاكو عدين اسا وحاكو عدين اسا حاشا الشيخ اينو رواية دين عدقا ايو ادير دولة ده دا عدد كوة او غدر ايو تركي ايو تاين اوكلا ايو عيد روش اوكلا ور عيد ايران اوكلا ور داد كو دا عدد ادو هلكرا ادير نيسا اكو بهدل ايادو قرقي سين تاقن وحقوق بكرا مجر صحيح فاتي بان waawada tuug wariya kuwa soo joogayo ee maaragtay kiriya ka hadlay kuwa Soomaalimo ugu dhaw saxafatima waxaan kale oo dhan waa daalimin saxafatima wadanka ilmaahay markaa waa la haysta ma sidii oo RNF baa ogeydeysay u dagaalamaysi iyagoo dawladda ah saxafatima bila saraw nafta suuq kaana adeer Soomaali haday nu nahay ma sidii oo RNF kale u dagaalamay بسد دولة يا برلمان كان خريستا توجد ااا يضو وطنك حالات دكان كتير وبرنامج كلاس سياسة لو فري وطنك ااا وحكسو يا مامو الجوارد هذا وضع تشوسكا هذا وطنك إنه والله استا سومالي وما سنتي أنا شو قلنا با هذا كفاية سنة يا لبضم فرصات أو الله راي تند ديارها دول مدار ديارها ماشي الدوران كدقي إن المقدسة لسوا مرة عدو دافيري وحي وحي تاي ادر وحي ما كوشيريو حسن الشيخ علي محمد قدايامي دولتكم من القار كاين ومالين هودا السومالي الاسكويست باوريو وحو سؤالي ان هودا حيران هودا السومالي مكوشرتا نيكي حصنية حصنية وحو يري ادر انو لين لين يو كان لين لين ما غاني هودا السومالي يو دن وحران صحيح فاتمة حسن الشيخ اما قاد هسدو أما ركاب شعب الصومالي تهسد إثيوبيا إركي نلك أو هذا كله ما له مكتوب لكن باور بليه عد بليه
هدو يرادو حوادة الصومالي يبد يبرمة حدود كي الصومالي إتوبيا وحرمتا زيارة نوغا سوكعي كرتانا مجرد ومدو دولي كرتانا مجرد قيلو قردوي سيبن غلاي شعاتك تبا لك هدا حيدها هبار نوضن بيس إن دولماديا قبل هذا دمتقي يكون كي إمانا يبا إن مقدشة الصومران oo lagu kontrolo arintaasoo la socod waxa saaran iyo waxay wado markay tagaysay markay soo baxaysay waa saan ku sheegay waxan xasan yiro gaaba gurdeen xasan deen ma samayn karaa ilaa samayso fiicanta ma la samayn doona alleeyta taas halkaas uga tag markaa qodobka kale aan gudub de lama samayn waalla samayn hadii la samayn laha waa dirina friend waa dirina waxa aragnaa inaan haday inta samayn lahayeen rajay waa kula qaba samaynaya waa dawladdi aala waa kula qabtan talabaad aan gudubna markaa samayn midan qodob ka waan ninkan خيري لفرماتش دولته ورا سو ترى بشيء ان سفاره ايتوبيا اي فيلا سومال كو تال ورا كاسا سو ترى اول شيء سعفت عادر نكري حنيها او كو هليا وا حنيه او فيلا سوماليا كهيستو سعفت ما حدي خيري فرماتش سيدودي او كلا و عبسن لها اما رج نبيدي جوغي لهاين والله بالله بسرو يرادي يرادي سعفت ما لكن حتى ما غشاي سوما هيصا ديكر وني سوا ماشي ما يروح يسوي وزير كريمه ذا هي تبدل يوك مدحوينه بكيا بابسي وقفر سو فاطمه قبر بعد وجه جير ديكر وقفر سو فاطمه برك يا له وريري شعبك يا وريري نا سيده اون لفوت قال الله هذه هذا ما استغل جمعه قور اللي وحي كل هذا اماراتك الله نايا قبطه اماراتك نوغ درنا يغني ورت سورغل ايدنا اماراتك halkaas aan caab barnaamijkeena ku soo gogoynaa oo saalaha halkaas aan caab ku soo gogoynaa oo kaga hadlayna labada qodobna waa ha qodobka ka hadlay safiirka hadalada xumaa uu ku hadlay dadka Soomaalida oo qadmin iyo magaca Soomaaliya asiga laftiisa hadda aan wajiga Soomaaliga ugu soo noqdaan lahayn laakiin waxaan rajaynayaa in xukuumadu ay talaabo ka qaadato safiirkaas inuu wadanka aan lagu u yaraan uu ka sii shaqeeyo anoo wada raali ka imin Ethiopia wareertay wadanka joogto qodobka labada furinteena wuxuu yahay duulmaadiya dalka dibadiisa ka yimaada ay kuwa dalka gudiisa ka baxa goobaha waa inay muqdisho Soomaaliya si amni hubanta amni loo sameeyo waxaan la xiriirnaa sarkaal booliska ah oo arimnina arimaas wax ka waydiiyo si amniga dalka loo soo balaarintaas oo jadwalka kugu jira laakiin wax jawaab talaafiga waa naga qabay kulay iyo walaal shaqo dirtay laga yaabay inuu laakiin waan balaasareen iyo arin uu ka gaabsaday suurgalnay tahay laga yaabay halkaas aan barnaamijkeena ku soo gogoyno waxaan Axmed Dacda SWTV Soomaali Wadan TV oo idin leh habeenka idin wacnaado meel walba dunida ka joogtaan ilaa waxaan ku barayna Soomaaliyo midnimada iyo wax guulaysan Sorry.